اللهم إن هذا المرض جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرفه عمن تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهلينا وأزواجنا وذرارينا وبلادنا وبلاد المسلمين، واحفظنا مما نخاف ونحذر، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفرين كوة جهان دادك مسلمين تا ku hadla af Soomaaliga. Farintaas waxay ku saabsan tahay xanuunada faafa guud ahaan iyo gaar ahaan xanuunkan coronavirus ee adduunyada aada ugu faafay imika. Waxaynu nahay inagu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey diinul islaam. xaaladahan oo kale marka ay dhacaan waxay nala gudboon marka koobaad inaynu xoojino rumaysnaanta aynu rumaysannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo wax walba Ilaahay inuu sii ogaa uu qoray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doona mooyaane wax kale inaanay dhacahayn. sida Ilaahay uu yidhi isagoo amraya Nebi Maxamed, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, waxaad tidhaahdaa nagu dhici maayo wixii Ilaahay uu noo qadaray mooyaane wax kale nagu dhici maayo. huwa mawlaana wa cala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka noo gargaaraya ee na ilaalinaya. qofka muuminka ah caqiidada noocaasa xaaladahan oo kale waa inuu xoojiyo. xataa difaaca jirhkiisa ayay qeyb ku yeelanaysaa marka qofka muuminka ah uu xoojiyo caqiidadaasi ah caqiidat liimaan bilqadaa'i walqadar. arrinka kale waxa uu yahay ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waa inaynu ku camal fallo, oo ilaahay wuxuu sharcigiisa inagu amray inaynu la nimaadno asbaabta risqiga hadday tahay, asbaabta diineed iyo ta adduunyaba, asbaab ulwiqaaya. oo nabigeeni maxamed caleyhi salaatu wasalaam xagga xanuunada marka ay noqoto asbaab fara badan oo asbaabta ka hortaga ka mid a ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. waxaa ka mid ah asbaabtaasi dadka xanuunsanaya inaanay dhex gelin dadka caafimaadka qaba. waxaa asbaabtaasi ka mid a qofka xanuunada faafa qaba ee dhexgalkooda uu sabab u noqonayo faafitaankooda in laga fogaado. rasuulku wuxuu uhi fira min almajduum firaaraka min alasad. wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam saas oo kale uu ku yidhi nin xanuunka juudaamka la idhaahdo qabay oo doonayey rasuulka inuu beeco la galo, islaamnimada uu kula ballamo, irjic faqad baayacnaak. raggii kale rasuulku uu gacan qaaday, isagana wuxuu ku yihi orodoo iska noqo, afka ayaan adiga beecadii iyo ballankii aan kaala galay. saasuu yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. waxaa kaloo rasuulku yihi laa yuriidu mumridun calaa musixin, mid ay xoolihiisu xanuunsanayaan yaanu ku soo aroorin oonu ku darin mid ay xoolihiisu ay caafimaad qabaan. sharciga iyo qadarkuna isma diidayaan. qadarku waa sir ilaahay u qarsoono, inagu ma ogin waxa ilaahay u qadaray, waynu rumaynaynaa. sharcigana inuu ku camal fallo ayaa waajiba. waxyaabaha taa ka dhalanaya waxaa ka mid ah oo talahaana muslimiinta ugu soo jeedinayo in la qaato talooyinka ka hortaga ee faraha badane shareecadan aan ka hor imanahayn, iyadoo markaynu u fiirsano ay muuqato waxa maanta talooyin la sheegayo haddii ay tahay karantiimeynta, magaalo la karantiimeynayo ama dad la karantiimeynayo, haddii ay tahay waxyaabaha kale ku saabsan faraxalashada, iska canqaadkoo la iska daayo. waxyaabahaasoo dhan wax rasuulkeenu caleyhi salatu wasalaam hore inoogu sii sheegay oo diinteenu aynu ku camal falayno. dadkeena waxaa ku fara badan canaadka iyo had iyo jeeraale inaanay amar qaadan oo ay u arkaan haddii la amro inay yihiin dad hooseeya. wixii tala ah ama amara ee dowladda kasoo fula sharcigeenana aan ka hor imanahayn iyo diinteenna, isla markaana nafciyo waxtar inoole ka hortagna xanuunada u ah inaynu qaadano danteenna ayaa ku jirta. waxaa ka mid a fariimahan u diray dadka muslimiinta ah, qofka xanuunkaasi iska dareema ama isku ogaada inuu isagu iskarantiimeeyo ayaa waajib ku ah. umana banaana inuu dadka muslimiinta u qariyo o u dhex galo. hadduu sidaa yeelo wuxuu noqonayaa qof dembaabay. dadkaasi xanuunkii isaga ay ka qaadeen u dhintayna arrinta noocaasiyo dembi weyn buu ku yeelanaya. ilahina subxaana wa tacaala wuxuu yihi والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. dadka muuminiinta dhibaya
si xaq daraa ku dhibaya dembi weyn dhabarka inay u riteen buu sheegay. waxaa qawaacidda shareecadeena ka mida qofku inaanu samayn oonu ku dhaqaaqin waxay dhibaata ka imanayso. oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa darara walaa diraar buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. lama ogolo qofku inuu cid dhibo, naftiisa inuu dhibana lama ogola. adarar waa muxaramu fi sharci. dhibistana waxaa ka mida qofku isagoo xanuunkaa qaba ama isaga shakisan inuu dadkii u qariyo oo dadkii waxa weeyaan uu dhex galo. dadka qaarkood waxaan baraarujinayaa waxa iskaga khaldamay rumaynta qadarka iyo la imaanshaha asbaabta oo ah camalfal shareecada lagu camalfalayo. waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anigu qadarkaan rumaysanay wixii ilaahay noo qadarun baa nagu dhacay, wax kale nagu dhici maayaan. hadalkaasi waa sax, laakiin in hadalkaasi sharcigii laga horgeeyo oo ina amraya asbaabta inaynu la nimaadno waa mid khaldan. adu wax lagu qadaray ma ogid, qadarku wax kaa qarsoon. waxaad og tahay waxa lagu amray oo ah asbaabtii inaad la timaado, asbaabtii is-ilaalinta, asbaabtii bogsashada iyo asbaabtii dhibaatooyinka lagaga badbaadiyey ee asbaabtii wanaagga lagu gaadhayey intaba. waxaa kaloo iyaduna fariina aada iyo aada muhiim oo aad aan u xoojinayo. xaaladani markay taagan tahay dadka badankoodu waxay ka sheekeynayaan waa asbaab maadiya, qaarkoodna ay yihiin kuwa shareecada ku xusan laakiin sharci ahaan iyo diin ahaan aanay u sheegahayn ee maadi ahaan ay u sheegayaan. hadday noqoto karantiimeynta iyo hadday noqoto faraxalashada iyo hadday noqoto aadaabtii hindhisada shareecadu horeba ay noogu sheegtay, waxaad moodaa inay aada u yar tahay in dadka lagu wacyigeliyo oo aada loo xusuusiyo la dareensiiyo asbaabta sharciga. asbaabta sharciga ayaa ka xoog badan asbaabta maadiga, iyadoo asbaabta maadiga lafteeda aan la diidahayn oo shareecadu ay tilmaantay. asbaabta sharciga waa inuu qofku ilaahay subxana watacala ula xidhiidho, iimaankiisa uu xoojiyo, waa in ilaahay la tala saarto. aayaddii haddeer aynu akhriyeynay ilaahay isagoo tilmaamay inaynu idhaahno waxa ilaahay noo qadaray mooyaane wax kale nagu dhici maayo, haddana ilaahay wuxuu daba dhigay wa cala allahi falyatawakal ilmuuminuun. ilaahay oo quraha tala saartaan dadka muuminiinta ah. waa inaynu aada u xoojino tala saaradkanu ilaahay tala saaranayno oo laba isma diidayaan, inaynu asbaabtii la nimaadno iyo inaynu ilaahay tala saarano. waa ka yidhi nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. wixii nafciya waxtar kuule ku dadaal, ilaahayna subxana watacaala kaalmayso. ilaahay haddaanu kuu kaalmayn, ilaahay subxana watacala haddaana tala saaran oo ilahay aanu ku badbaadin ma badbaadaysid. laa xawla lana walaa quwata ila billah. bani aadam baynu nahay. waad arkaysaa kuwii awoodda sheeganayey, dhaqaalaha sheeganayey, aqoonta caafimaad sheeganayey, qalabka iyo dhaqaalaha haystay, xaaladoodu say tahay. inagoo ah dad aada u ducafo ah oo fuqaro ah oo waxay adduunye ka hayaanba ay tahay wax iska kooban, xaalkeenu sidee u noqonaya? waa inaynu xagga ilaah u irkano, ilahay aynu tala saarano, kaalme aynu weydiisano, ilahay waa inaynu barino. ibnulqayim raximah llahu tacaala oo ahaa caalim muslima, dhakhtarna ahaa, wuxuu tilmaamay dawooyinka xanuunada dawo ka noqda, dawada u xooga badan inay tahay ducada. laakiin waa ducadu haddii kasoo fusho qalbi iimaan leh, yaqiin leh, ducada waxtarkeeda yaqiinsan oo rumaysan. nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka aada buu ugu dadaali jiray xaalad walba. gaar ahaan ducooyin badan baa rasuulka ka soo arooray oo ka hortag qaarkood ay yihiin, qaarkoodna ay yihiin kuwa xanuunka markaa dhacayba ee qofka haleelayba lagu daweynayo. ducooyinka hortaga waxaa ka mid ah bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. 3 jeer qofku inuu yidhaahdo subixii iyo galabtii. rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ducada ku ducaysta lam yadurahu shay, waxba inaanu dhib ahayn. haddii isagoo akhrista ay wax ku dhacaana isaga wax ka khaldan yihiin, warka nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waa run iyo xaqiiqo. waxaa ka mid ah acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. ilaahay kelmadihiisa dhamayska tiran baan magan gelayaa, waxaan ka magan gelayaa wuxuu ilaahay abuuray sharkiisa. xanuunadana waa khalqiga ilaahay bay ka mid yihiin. marka haddaad ilaahay subxana watacaala ducadaasi aad ku barido, ilaahay waa kaa magan gelin doonaa. waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu 3 suuradood ee suuratu ikhlaas, qul huwallahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas uu akhristo mid walba 3 jeer subax iyo galabtii. nebigu wuxu uhi takfiika min kuli shay, wax walba way kaaga filaanaysaa. waxaa ka mid a 2 aayadood suuratu lbaqara u dambeeya ku bilaabma aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbihi wlmu'minuun, inuu qofku muslimka markuu sii seexanayo u akhristo. rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man qara'ahuma fi leylati kafatah, qofka habeen akhriya way ku filaadaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid ah ducooyinka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray
ودعوين جود ونفع بدنا دعاء ونبي قرن شراء اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك لو حن كامل انقل نعمة إني قسوشه وتحول عافيتك بدقبك يبد بادة إينا بدقبك تسيسي إنه يقور يقوه وفجاءة نقمتك عذابك أجي مصايب تادو إنه يقسو كديان وجميع سخطك يعرض هذه واحد صابور دنبان إله كامل انقليه وحكم يدعوين كاس دعاء ونبي وحنونا كقد دعاء سنشري ورنشري اللهم إني أعوذ بك من البرص لو حن كامل انقل يا برصك والجنون والدة والجذام يحنونك جذام كالرا ومن سيء الأسقام يحنون هذا حن دب كلا أردن وكمدي هاي حنون كان هذا الدنيا آت كوفافي تطفر بدن الناس سببتي أقول لأذان كوكلا فر بدننا بكانشي فأويهين إلا إمك وحكم إذا دعوين كآت كوقيمها بدن لقينا الدد بدنا كبر الرسولين صلى النبي عليه الصلاة والسلام إلا فر بديه وصلى النبي وحكم دي هاي أسبابته إلهي الدوامها وكو إلى عليه وحكم دي أسبابته فرجك وحالدها هذا إلهي الدوامها وكذا صاره وحكم دي هاي حنونada waxyaabaha ilaahay adoomaha uu kaga xifdiyo ee uu kaga difaaco waa ka sheegay ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kitaabkiisa uu taacuunka ka qoray waxyaabaha taacuunka ilaahay dadka uu kaga badbaadiyay xoog badan inuu kamid yahay salliga nabiga ka salliga nabiga kaleey salaatu wasalaam guud ahaan inuu farabadino gaar ahaan maalinka jumcaha oo rasuulku kaleey salaatu wasalaam uu yiri akthiru min as-salati alayya fi yawmi wa laylati al-jum'ah salliga digu salleeysan farabadiya habeenka iyo maalinta jumcaha fariimaha dadka muslimiinta u diray waxa kamid ah waxyaabaha ilaahay qofka uu ku ilaaliyo masaa'ibta balaawooyinka xanuunada ay kamid yihiin uu kaga ilaaliyo waxa kamid ah inuu qofku macruufka iyo wanaaga uu ku dadaalo macruufka waxa weeyaan diineed dadka khayrka uu sheego uu faro xumaanta waxa weeyaan uu ka waaniyo cilmi wuxuu dheeriyay uu sheego uu baro iyo macruufka waxa weeyaan adduunyada sadaqada dadka uu caawiyo wuxuu u taro way rasuulku wuxuu sanaa'iul macruuf taqi masaari'a suu wanaagyada qofku uu sameeyo iyo samafalka qofku uu la yimaada qofka ilaahay wuxuu kaga ilaaliyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa ta'ala masaa'ibta iyo dhibaatooyinka wareegaya inuu inaga badbaadiyo oo ilaahay uu naga salaamad yeelo cid uu ku dhacayna ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ka kiciyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka caafimaadiyo waxaan carabka aad ugu adkaynaya dadkeenu inay u dhaga nugulaadaan waxay culimadu u sheegayaan iyo waxa dhakhaatiirtu ay u sheegayaan iyo dadka kale ee arrimaha noocaas iyo khibrad iyo aqoonta u leh noqon kara sabab noqon kara ilaahay baa wax ilaaliye Allah subhanahu wa ta'ala wax ilaalinaya wuxuu sabab ka dhigay sharciga xaqiisa laga ogaaday sharcigu noo sheegay ama tajriba aan lagu ogaaday in loo dhaga nugulaado ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo dadkeenu aanay noqon dad waxa weeyaan madax adag ama jariska xooro wixii nagu dhacaya nagu dhacee waxna talooyinka qaadan mayno fulin mayno inaanay oran إلهي بين سبحانه وتعالى ويدسننا إنه نحفظنا إلاليه اللهم احفظنا يا رب العالمين بحفظك اللهم احفظنا بحفظك اللهم نجينا وسلمنا من هذه الأمراض والأوبئة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي عليه الصلاة والسلام لا يزال لسانك رطبا من ذكري مدونيسا أعماش ونكسرنا من كوف الله فرل يسنر مدونيسا حمانتا نفطا دينا تكربتوات كقويساري كوف الله عرب كاغا حسك إلهيها كقويناد أنا كن مكثرا من ذكر الله وحد نقطة قفر بدينيا إلهي سبحانه وتعالى حسكيسا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعيننا جميعا على إصلاح أنفسنا وأن يغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.